muqdisho xalay murugo kale ayay u ahayd marka laga yimaado qaraxyadii waaweynaa ee taariikhda soo maray ee ay ku nafwaayay jireen kumanaanka qof ee aan waxba geysan lixdii habeenimo xalay saacadda geeska afrikada bari ayaa waxaa caasimadda muqdisho ka kacay dabaad xoog badan kaasi oo xakamayntiisa iyo wax ka qabashadiisuba ay adkaatay saacado badan banaadir waxa uu ka mid ahaa suuqyada ugu waaweyn ee magaalada muqdisho ee uu dhaqaalihii ummaddu u yaalay weli lama soo saarin dadka ku dhoobay iyo dhaqaalaha saxda ah ee xalay banaadir ku baaba'ay dad badan oo xalay la kulmay ama arkay gubashada banaadir waxaan xasuusahooda ka bixi doonin kii kumanaanka qof ka caydhoobeen ee baabi'iyey suuqii ballaadhnaa ahaana suuqii labaad ee ugu weynaa dhulka soomaalida ee waaheen hargeysa madax badan oo isugu jira madaxweyneyaal murashaxiin madaxweyne maayiro wasiiro siyaasiyiin ayaa arrintaasi dadka reer banaadir xalay murugada la qaybsaday oo barahooda gaarka ah wax lagu qoro oo kula wadaagayay dadka murugada ugu horrayn aynu soo qaadanno madaxweynaha cusub ee hadda la doortay ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo aan weli la wareegin xafiiska xasan sheekh maxamuud waxa uu yidhi waxaan xanuunka iyo dhibta la wadaagayaa ganacsatada soomaaliyeed ee hantidoodii ku gubatay dabkii xalay ka kacay isgoyska banaadir ee magaalada muqdisho kuna fiday goobo ganacsi oo u dhadhowa musiibada dabku waa mid ka mid a arrimahan lanooga baahan yahay inaynu wada maar insha allah xalligeeda iyo xaalkeeda waanu gaadhi doonaa ayuu yidhi madaxweynaha cusub ee soomaaliya xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa isaguna qoraal ka turjumaya siday ula qaybsanayaan ganacsatada murugada lagu baahiyey waxaanu murugada iyo xanuunka la qaybsanaynaa ganacsatada soomaaliyeed ee hantidoodii ku burburtay dabkii caawa ka kacay suuqa banaadir ama isgoyska banaadir iyo darafyadiisa waxaanu alla uga baryaynaa beddel khayr qaba madax kale oo tiro badan oo isugu jira siyaasiyiin wasiiro senataro xildhibaano oo ka tirsan dowladda federaalka ee soomaaliya iyo kuwo aan ka tirsanayn oo ka tirsan maamul goboleedada ayaa iyaguna murugada iyo tiiraanyada qoraal ay kula wadaagayaan ku faafiyey baraha bulshada dabka xalay toole saameeyey ganacsatada isgoyska banaadir ee magaalada muqdisho aynu u nimaadno haddaba dhinaca somalilan ugu horrayn murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro oo arrintaasi dabka muqdisho ka hadlay ayaa waxa uu yidhi waxaan xanuunka iyo tiiraanyada la qaybsanayaa walaalaha ganacsatada ah ee hantidoodii xalay ku burburtay dabkii ka kacay suuqa banaadir iyo hareerihiisa ee caasimadda muqdisho anigoo ilaahay uga baryaya inuu cawil khayr qaba ugu beddelo hantidoodaasi gubatay maayirka caasimadda hargeysa cabdikariin axmed mooge ayaa isaguna qoraal ka turjumaya siduu uga xun yahay gubashada suuqa banaadir islamarkaasina uu barbar dhigayo xanuunkii ka soo gaadhay gubashadii lixaad kalahayd ee suuqii waaheen ee uu maamulayey ayaa waxa uu yidhi waxaan ka naxay inaan maqlo dab ka kacay suuqii banaadir waxaan ahay maayir soo dareemay dhibka dabku u geysto dhaqaale magaalo waan u ducaynayaa ganacsatada suuqu ka gubtay waxaan ilaahay uga baryayaa in dabku aanu ku fidin oo alle ka bakhtiiyo nafahana uga badbaadiyo reer banaadir dad badan oo kale oo soomaaliya ayaa iyaguna xalay murugada la wadaagayay dadka reer banaadir ee xalay dhaqaalahoodii qaybo badan oo ka midi ku shufbeelay isgoyska banaadir waa mid ka mid a suuqyada ganacsiyada ugu waaweyn ee magaalada muqdisho ay ku kala socdeen gubashada suuqyada ganacsiga ee deegaanada soomaalidu ma aha mid cusub hore suuqyo waaweyn oo waaheen tusaale u yahay ayaa gubtay kaasi oo murugadiisa iyo tiiraanyadiisu ay ummadda soomaaliyeed wada gaadhay ilaa haddana dib u xoolaynta dadkii ku caydhoobay waaheen lagu jiro dhulka soomaalida iyo caalamka daafihiisa kala duwanba kan isgoyska banaadir isaguna wuxuu qayb ka noqon doonaa murugada tiiraanyada dib u xoolaynta iyo dhibaato kale oo iyaduna soo gaadhay dadka soomaalida hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga soomaalilan.